walaal maxamed wuu is diyaariyey, wuxuu isku diyaariyey safar, wuxuu isku diyaariyey inuu aado Amerika. Wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala ka fog, wuxuu ahaa mid jaray xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiya. Diyaaraddii way kacday intuu hawada ku jiray. Wuxuu ka fakariyey marka uu Mareykanka tago macaasida iyo xumaanta uu samayn doono. Wuxuu ka fakariyey khamrida uu cabi doono. Wuxuu ka fakariyey kalaabiyada uu aadi doono. Wuxuu ka fakariyey dumarka uu la tuman doono. Wuxuu u qorsheynayey maalmahaas guduudan suu ku qaadan lahaa. Harsikina qalbigiisa iyo niyadiisa kuma ayna soo dhicin allihii awooddan siiyey, allihii dhalinyarnimadan siiyey inuu harsikin gudeed kaga qaadi karo. Muxamed Amerika ayuu gaaray, guri ayuu kiraystay oo dhigtay alaabtiisa iyo dharkiisii, kadibna qorshihiisa ayuu bilaabay. Habeenkii ilaa uu waaga ka baryo wuxuu ku soo jeedaa macaasi, wuxuu ku soo jeedaa mar uu khamri cabayo iyo mar uu yacni macaasi kale uu sameynayo ayuu ku soo jeedaa ilaa waaga uu ka baryo. Waaga markuu u baryana waa uu seexanayaa ilaa maqalka. Muslimiinta tirada yar ee aagiisa ku nool adinka markasta yacni dhagihiisa wuu ku maqlayey, laakiin qofka loo adimayo oo la leeyahay xayi cala salaax xayi cala alfaraax isaga iskuma maleeyaba. Muxamed wuxuu dhahay noloshaydi sidaas ayay ahayd ilaa habeenka la gaaray. Talo maxaa dhacay? Habeenkan klab ayaan soo galay, khamri ayaan dalbaday, koob khamriya ayaan dalbaday. Klabka waxaa joogay gabdho aad iyo aad u qurux badan. Gabar ayaa meel fog iga soo aragtay, way isoo aaday, dhankayga ayay soo aaday, way isoo dhawaatay, zaa'id ayay igu soo dhawaatay. Gabadha markaan fiiriyey waxay ahayd gabar carbeed. Way ila hadashay si kadisa, carabi jajaban ayaan ugula hadashay, waxayna igu tiri adigu ma carab baa tahay? Waxaan ku dhahay haa, anigu carab ayaan ahay. Iyaduna waxay igu tiri anigana sidoo kale carab ayaan ahay, waxaan haystaa dhalashada Mareykanka, halkan ayaan ku dhashay. Waxay igu weydiisay magacaa, waxaan ku dhahay Muxamed ayaa lay dhahaa. Waxay tiri magacaas waa necbahay. Waxa uu ku dhahay sabab maxaad magaca Muxamed ku neceb tahay? Waxay tiri maxaa yeelay anigu waxaan ahay Kristan, anigu Nasaaran ahay. Muxamed waxa uu dhahay jirkayga ayaa ka fogaaday, maxaa yeelay waxaan dareemay cadaawadda ay u qabtay Islaamka, laakiin dareenka aan iyadu u qabo iyo waxyaabaha aan ka rabo ayaa wax kasta igala weynaaday. Waan u dhoola cadeeyey robada aya olaalyaalihi dulqaatiya codka xoga si wanaagsan inuu idiin soo gaarmo dhici kartaa, laakiin waan dadaalay codkay kor baan u qaadayaa si idiin soo gaaro biidnillah. Muxamed wuxuu dhahay walaalyaal waan u dhoola cadeeyey, mawduuciina waan bedelay. Waxaan ku dhahay jaaska ma jeceshahay? Waxay ugu tiri haa waan jeclahay. Wuxuu dhahay anaga kale aan jaasnayn. Saacado ayaan meesha ku jaasaynay, kadibna waxaan ku dhahay kaali gurigayga ii raac. Waxay igu tiri maya oo iga diiday. Si kasta ayaan iskugu dayay inaan ku qanciyo, hal mar ka badan ayaan baryey, laakiin way diiday inaan raaco. Habeen labaadkii ayaan sidoo kale weydiistay inaan gurigii raacdo. Habeen labaadkiina way diiday. Habeen saddexaadkii ayaan weydiistay, way diiday sidoo kale, ilaa habeenka laga gaaray. Waxaan dhahay kaali raac. Waxay tiri diyaar, waan ku raacayaa. Anigu waan farxay. Waxay igu tiri hal shardi laakiin wataa, hal shardi ayaan wataa. Wuxuu dhahay waa maxay shardigaaga? Waa maxay shuruuddaadii ugu horreysay? Jeebkeeda ayay waxay ka soo bixisay siris ee ku sawiranta calaamada Kristanka oo yariis ah, waxayna ku tiri waxaan rabaa inaad bahashan qoorta gashatid haddii aad rabtid inaan caawa gurigaaga ku raaco. Maxamed wuxuu dhahay markay siriska ii soo taagtay, dareen la yaab leh ayaan dareemay. Waa run inaan Allah subxaanahu watacaala aan ku caasinayo, laakiin muslim ayaan ahay. Waa run inaan waalidkii caasi ku ahay, laakiin muslim ayaan ahay. Laakiin wax kasta waxay igala weynaaday shahwada iyo rabitaanka aan gabadha rabo. Siliska ayaan ka qaaday, si degdeg ayaan qoortayda ugu xiray, sidii qof lasoo xiray ayaan qoortayda siliga gashtay. Gabadha waxay igu tiri waaw, waad ka qurxoon tahay, aad iyo aad baad ugu qurxoon tahay, tan waa hadiyad ariga aan ku siiyey. Ogow, ha iisoo dhowaanin ilaa adigu xiran maahane. Haddii aan wada kulmayno, bahashan muga qoortaha kugu jirto. Wuxuu dhahay Maxamed, gabadha habeenna qurxoon ayaa la qaatay, habeenna macaan ayaa la qaatay, shaydaanka ayaa ii macaaneeniyey, shaydaanka ayaa ii qurxiniyey. Kadib habeen habeenada ka mid ah ayay diiday inay raacdo. Waan baryey, si kasta ayaan u baryey, lacag ayaan isku dayay inaan xataa ku qanciyo. Way iga diiday si fudud, si cad ayay waxay ugu tiri haddii aad rabtid inaan ku raaco
وإنه كريستال نقطع وإنه دينت كريستك على صوغ الشعر محمد وحول هاي درين لا يابل أيان دريمي إهري يداس قلبي جيغا سيدي فلار أيو قد عضي وحان قد هاي لقمي يابو صورت قلم أهان إنان كريستال نقطع محايا لأنه مسلم أيان أهي وحيو كتري آني كان صورت قلم أهان إنان عاو كدب آن آديغا كراعو وحول هاي محمد وهم بربريي وين إيجادي داي هبين كينا سيدا سيوم كراتقناي صباح دي أيان أركي من سقرح أياب أسي زيادي با ويسو دواتي آد أيوك سو دواتي وحين يغتري ميادا نجعلين ميادا ندرين جعلكو هين وحان قلت هاي ها صوم آهن جعلكا وحان لقو بانيو صوم آهن جعلكا وحان سانو نقو ضعيفي صوم آهن جعلكا وحان سانو نقو باهن هاي وحكو جعل هاي وحيو كتري حتى بعد جعشا كريستان نقو مرحبا كامل دبيس كريستان نقو انتو نلوشينا كردي مانا رمو اتلقيب سانينا وحانا قوبا لنقاديا حتى كريستان نقو تيد انا يزقرسونو وان لمانا نقو نلوشينا انتا كردي مان كارد ايران مايو محمد وحودا هاي هالكان ايو قوانكي وقبر براي وحان هيل مامي انو مقعيق محمد يهي ويا مقعي النبي صلى الله عليه وسلم وحان هلمامي إنه هو يدي مركي أن دوكسيكو هو سدقاني أي إيك عين جرتي صلاة الصباح وحان هلمامي هو يدي مركي أن صغل لها هبين كان قرق إيمادو ربي سبحانه وتعالى أي قبر يجرتي إنه إسهانو نيو وحان هلمامي نفتيدي أيان هلمامي وحان الضغن النقضي هو يشهو يجعل أنجرين وان راعي تمهي أيانا ليغا حيري وحان النقضي كريستان إلين أنا نجرن هن مشى أي قصة عت أي جد أي شيء وحي أحد مركو جوه الرئيس أنا رشي ذا عن كنيسة قلا الباب كان مركان كجري إلين أي جد هذا أي شيء عمري دير كذب بيان قال نقنيا أبار كي جمحو نقنيا نار أو الله كعب سجي أو حشوت كي أو شرفت الدين تيدا وحاصل أو دماتي قري أيام قصو لابتي سيد قف وعلا أمضى حلقة صحيري الباب قري أيام حرتي نفتي أيام ويدي محمد متينتي محمد أيات كتكتي شيطانك أيائي ماذي وحيقول هاي وح محمد وحكست ويا رمضان قال أيات نقطي قال نما أيات كل من يسع نارت أيان الجريسة محمد وحوله وحان صاح حصوصي أوجي أدمي شري وحان صاح حصوصي مصحف كقول كي جي علي وحان صاح حصوصي صاحب كي جو ناكسنا إمركست يجو أنا شري إن الخاتمون أكسر إنتو أكر أي نقيل هي وحان لهاي ميا الله يو حد نفتها هيقا قادين ميا الله يو حد نفتها هيقا قادين إسلام كأيان أصول الله بنيا قرآن كأيان أصول الله بنيا قراب حريرين تأيان أصول الله بنيا بار سمنت وارد كأيان أصول الله بنيا ربيو أديك أيان كوصول الله بنيا إي حد نفتها هيقا قادين محمد وأوبحي مسقش أيو قلي سيرسك قورتي وقجري أيو إسكسيبي كدنو غوتوري waa qubaystay waa istaahiriyay maxamed wuxuu dhahay markaas waxaan dareemay in buura dambiye ah ay dhabarkay ka dageen kadibna waxaan dhahay ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allah maxakam aan ereydaas markaas waxaan dareemay farxad aad iyo aad u badan kadibna waxaan isla markiiba soo raacay diyaaradda ugu horeysay oo wadankayga soo aadaysa diyaaradda markii wadankayga soo cagadhigatay wixii ugu horeeyay aan maqlo wuxuu ahaa adinka ayuu ahaa idin ayaa iga timaaday aanan doonayn kadibna hooyo ayaan habsiyay hooyo lugaheeda ayaan ku hoos ooyay waxaan dhahay hooyo haddii kadib rabbi subxaanahu wa ta'ala kuma caasinayo hooyo haddii kadib adiga kuma caasinayo hooyo iga raali noqo kadib hooyo hab ayay isiisay laabteed ayay gelisay waxayna ugu jiri wiilkaygiyo qalbigaaga khayr u sheeg allah subxaanahu wa ta'ala waa mid toobad aqbala qofkii allah subxaanahu wa ta'ala u soo laabta wuu u dami dhaafaa sidoo kalena allah subxaanahu wa ta'ala waxba kaaga sii daran wuu ugu farxayaa wiilkaygiyo kadib maxamed noloshiisa dhan way isbedeshay hooyadiis waxay dhahday habeenka hadaan gurigiisa u dhawaado waxaan maqlayaa ohintiisa iyo salaatu leelkiisa subaxdii haddii aan gurigiisa aan ugu tagana waxaan arkayaa asigoo qur-aan akhrinaya subax subaxyada ka mid ah ayaa hooyadiis waxay tiri waxaan damcay inaan salaadu subax u kiciyo qolkiisa ayaan aaday albaabkiisa markaan saa u furay waxaaba ii soo carafta caraf
udgoon aan weligay isoo carfin. Runtii aad iyo aad baan u yaabaa udgoonkaas. Kadibna sirirtiisa ayay maamadii taataabatay, mase ma joogo wiilkeedii. Indhaheeda daciifka ayay ku fiirisay, mase sirirta meel u dhow ayuu ku sujuudsan yahay oo salli meesha yaal ayuu ku sujuudsan yahay. Kadib hooyadii way sugtay, sugitaanka ayaana ku dheeraaday. Kadibna way la hadashay, waxay tiri, "Maxamed, wiilkeegiiow madaxiisan waa usoo qaadi waayey." Way la yaabtay, kadibna way taabatay. Dhinaca kale ayuu dhacay, hooyadii dareen kale ayaa qabtay. "Wiilkeygii ma isagoo sujuudsan ayuu dhintay?" Wax kale ayaa la noqotay. Hooyo qeyro dhaan ayay samaysay, caruurteed ayuu iskugu yeertay. "Walaalkiin Maxamed fiiri," ayay tiri. Waxay ku dhaheen, "Hooyo, abuu Maxamed waa u dhintay. Hooyo, abuu Maxamed isagoo sujuudsan ayuu dhintay." Allahu akbar, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan khaatumadaas wanaagsan walaalayaal. Allah subxaanahu watacaala ayuu jeclaaday, Allah subxaanahu watacaalana la kulankiisa ayuu jeclaaday. Walaalayaal, hadda aan iska ballanqaadno, maanta laga bilaabo, hadda laga bilaabo inaan jeclaanayno wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu jecel yahay, inaan nacayno wuxuu rabbi subxaanahu watacaala uu neceb yahay. Rabbi subxaanahu watacaala haydin xifdiyo, rabbi subxaanahu watacaala haydin ku arsaaqo. Allah subxaanahu watacaala walaal ha kugu arsaaqo khaatimo wanaagsan. Qisadan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago, adigana walaalahaga la sii wadaag oo sii shirgaraa. Asalaamu calaykum.